Mujaahid Saleeban Cumar Ibraahin Saleeban Biitan oo ka mid ahaa mujaahidiintii la soo noqoshada xornimada qaranka Soomaaliland ee SNM isla markaana waqtigan xaalad caafimaad darro oo aad u adag ay la soo daristay ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu wax kala qabto caafimaadkiisa oo uu sheegay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin Mujaahid Biitan oo codka Bariga Afrika kula hadlay magaalada Gabiilay ayaa sheegay in xaaladdiisa caafimaad ay waqtigani aad u liidato waxana uu sheegay in dhaawacyadii iyo xabadihii ka soo gaaray waqtigii halganka ay ilaa hadda jirkiisa ku jiraan kuwaasi oo uu sheegay inay sabab u yihiin xaaladda caafimaad darre ee la soo daristay Mujaahid Saleeban Cumar Ibraahim oo loo yaqaano Biitan ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu safarkii ugu dambeeyay ee gobolka Gabiilay ku yimid ay ugu ballan qaaday inuu wax kala qaban doono xaaladiisa caafimaad isla markaasina uu diri doono dalka dibadiisa Mujaahid Saleeban Biitan ayaa madaxweynaha si naxariis leh ugu codsaday inuu ballan qaadkaasi u fuliyo magacayga waxa la yiraahdaa Saleeban Cumar Ibraahim Saleeban Biitan taxiimta ugu daran waxa weeyaan miino ay gula kacday meesha boqor leeda oo dhowrina ku dhinteen ayaa waxaa halkaa dhabarka lafba dhaqaaqday dabadeedna markii aw dhinmo dee jirkaygeen xaasiyo xeesh ayay igu soo baxday markaa waraaqihii caafimaadka na waan haystaa ee baadhistii Soomaaliland markaa dhakhtar dibadeed ayay igu qoreen waxaan leeyahay madaxweynaha waa inaga isku aragnay Gabiilay ee aad aniga mujaahid kale aad noo ballan qaaday inaad wixii aad noo tari karto aad noo tarto inkastoo tibi markii maxay ahayd ee howlaha jira howlahan kasoo howlahaasi dhinaca iga dhaca ballantaa waan kaa sugayay ilaa waqtiga dhinaca kale Mujaahid Saleeban Biitan ayaa ka sheekeeyey dhibaatadii ay dadka u geysteen ciidamadii dad qalatada ahaa ee faqashdii afweyne waxana uu sheegay inuu kaarayaal badan ku gubay qoriga loogu magac daray ee Biitan kaasi oo ay ka mid ahaayeen kaaraha yaalla agagaarka magaalada Berbera iyo sidoo kale kaarayaal badan oo uu ku gubay degmada Geedbalaad oo ka mid ahayd meelihii uu kasoo bilaabay halgankii SNM mujaahidka ayaa ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inaanu ciidamada booliiska uu ka tirsan yahay ka helin darajadii uu xaq u lahaa waxaa kaloo jirta darajadii xaq aanu lahaa inaan helin madaxweyne adaa inuu samtida daafkeega haya taalifteedana waxa doonayaa inuu dib ugu noqoto waa sax taariikhahaas oo dhan oo la socdo waxaan leeyahay codsiga aan ka codsaday inaad Sikiriye Nuux Ibraahin, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiilay. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.